kadar maşallah, maşallah, maşallah. Sayılarına wa madaxweynihii wafariintii baa ku qoran waxaa tahay waa ku qoran aad iyo aad baan ku sharfaynaa mudane madaxweyne shahaadadaas rag iyo dumarba way kugu soo qoreen inta halkaa kugu qoran baan annaga noo tahay aad iyo aad baan u salaamaynaa waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka sidii uu gudoomiye